معلومات ای کمی دیهن دگال شردونه ات که دولت ها دنمارک مراکن که یه جرمال کایان گردو کل و داغی دونا بلسا انکه مرین معلومات که کس عبسان گوش هیاد شردون که دولت ترکیه وکالت دوره کانادا دولت ترکیه ای بهیسه معلومات کل حریره این هیاد شردون که دولت ترکیه ای هولگل ای کس میشه ملک بحسن دل که ترکیه هولگل کاشو لغو سوقت حبین سر ول شگینی کتر سین اور که دولت ترکیه ارگه حسره و قنصت های افتلی را دو کاشو لغو ادیه نی کدام بیان افغان بگید عصبه ترکیه خدا عسنت کل بکن لحیه طبان کی حبنت کتر سن فتو ایا و حالا شگین دل که دیبدی سلگا سوقت دیبن لغو سعیری مقاله آنکره عاصم داد دل که ترکیه حیاد شردون که دولت ترکیه ایا وحی گانته کسادیکت حبنت آنومج عیسی لغو شگی سلاح الدین گولن و حالا شگین و دیر ویه ولاد که ون فتح الله گولن دیبجوجا کناسوگان دل کمرایکن که هو دولت ترکیه سیدعات که او بعدی گو بیسو inkastoo hay'adda sirdoonka dawladda Turkiga MIT aysan baahinin macluumaad kale xiriira halka howlgalkaani uu ka dhacay haddana Salaaxuddin ayaa sanadii ugu dambeeyay waxa uu deegaan uu ku ahaa dalka Kenya waxana la sheegay inuu galay sanadkii 2012kii lama garanayo sababta rasmiga ay ka dambeysay howlgalka ninkani lagu soo qabtay laakiin hay'adda sirdoonka dawladda Turkiga waxay sheegtay in ninkani uu ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda Fadhullaahi Gulen oo ka dambeysay afgan bigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga 15kii July 2016kii دولت ترکیه یا وحی بهیسه معلومات کل حریر سلاح الدین سندی وجود دنبی وحنه احیان روحی سیاده او بعدی گوبیان و حتی دونه ین این لکاشان بولیز که دون که انترپول دلک ترکیه یو کبح سر حبین تن کدی مرکی لجو ایده یه اینو ارگی حسده و کتر سیه های سید لغوش یه قرار که کسب حد دولت ترکیه لجو بهی و کالا دورار که آن عدال کوحد فتح الله گل نیکه هجامی و فدیگیزی های دلک هاسم رایکن که ایا وحی کدم بیان افغان بیگل با کل حیه تو من کیه دعای دعیسوبی کاس و یکو دنتی لب بقول کنتن یکو روح سید و کلان یکو داوعمن لب کن تو دب بقول صدنی آفر روح سید لغوش یه معلومات که آن عدال بهی سی xogaha aan helayna waxay sheegayaan in ciidamada sirdoonka ee dawladda Turkiga howlgalkaani ay ka fuliyeen dalka Kenya sidoo kale xubintan ay ku soo qabsadeen inkastoo dawladda aysan baahinin macluumaadkaasi sanadii ugu dambeeyay ayaa Salaaxuddin Gulen waxa uu deegaan ku ahaa dalkaasi Kenya ma jirto wax war oo ka soo baxay sirdoonka Kenya iyo sidoo kale dawladaha dunida oo ku aadan soo qabashada sirgaalkaani sare oo ka tirsan kooxda FETO oo dawladda Turkiga argagixisay oo aqoonsan tahay markana aan eegno سرگال سرو کترسان اورور که حماس یا وحش شاعو کقاده این لوب بهنیا اسرائیل این ادغن جلسه چیز که دوانه لگل این اورور که حماس کاسو لجسو جب جبیت دگل دی کد عدول ک فلسطینی انتا سداسا یو هذل کانی جدی که دی مرکی کلان ولقعت تریاه یاد سردون که دولا د مصر کاسو با قش کت جدول ک فلسطینی انتا قليل الحية وفين وهذا الكوحدة يوحو شاعو كقادة إن لكل من عباس كامل تليها ياد سردون كي الدولة دا مصر كهاسو قاسي كسو سيدو كلانا كلان لاسو قاتي ريز الوزارة إسرائيل بن يمن نتنياهو جيدادا كلان كاسنا وهاسيدي لو دغنجلين لها إشيس كي حبا جوجينتا هاو اي دولة دا قاهرة كسو شقيسي بوقشدي سنة يا وحال شاقين التامير كي يقول ريسو وطريه يأد سردون كاترسن ودولة دا مصر كسعوده وبوقشوه كو تغدولك فلسطينيين تتاني سنة كي لباكن وحاكلو لشاقين لدونا يو اجيداد اقوين ايت بوقشد عنين ايتهي سيدي اللو ديس الهادي بوديسوين اللو قسمين الهادي قاندي كبر بريد دقيمي اسرائيلي كي جيستين دولك فلسطينيين تا حماس ayaa marar badan waxay soo jeedisay in shuruudaha ay qayb ka yihiin dib u dhis lagu sameeyo dhamaan daarihi ku burburay duqeymaha ay Israa'iil ay ka fuliyeen marinka Gaza taliyaha hay'adda sirdoonka ee dawladda Masar ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay Yahya Sinwar oo ay Israa'iil hore u sheegtay inay ku dishay duqeymaha ka dhacay marinka Gaza sidoo kalena hoggaamiyaha Hamas ee marinka Gaza waxana ay ka wada hadleen taliyaha hay'adda sirdoonka ee dawladda Masar sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska iyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa marinka Gaza halka asoo duqeymii ugu badnaa Israa'iil ay waxyeelada ka soo gaartay daarihi dheedheera ee halkaasii ku yaalay Israa'iil ayaa dhanka dhulka badda iyo sidoo kale hawadaba ka duqeysay 11 maalmood marinka Gaza waxaana natiijada ka dhalatay ahayd geerida 2018 ruux oo Falastiiniyiin ah oo caruur iyo haween ay ku jiraan iyo burbur xoogan oo soo gaaray dhismayaashii dheedheera ee ku yaalay marinka Gaza markana aan eegno dagaal sirdoonad u dhaxeeya dawladaha Denmark, Jarmalka iyo sidoo kale Mareykanka ayaa lagu waramayaa inuu dib u bilaawday kadib markii Jarmalka ay ka war heleen dhibaatooyin hay'adaha sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale Denmark ay iska kaashadeen oo loo geystay hoggaanka dalka Jarmalka. Warbaahinta Yene Zavag ee dalka Turkiga ayaa baahisay macluumaad kale xiriiray hay'adda sirdoonka ee dawladda Denmark inay ka caawisay hay'adda sirdoonka ee dawladda Mareykanka inay basaasto hoggaamiyasha midowga Yurub oo ay ka mid yihiin hoggaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel iyo hoggaamiyaal kale oo ka tirsan midowga Yurub sida lagu sheegay macluumaadka
warbixinta ayaa waxaa la sii daayay kadib markii la soo shaacbixiyey macluumaadkani la xiriira in hay-adda sirdoonka ee dowladda Denmark ay si weyn kaga caawisay hay-adda ammaanka ee dowladdaasi Maraykanka in la basaaso hogaamiyaasha midowga Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka. macluumaadka waxaa lagu sheegay in iminkay dib ay u bilowdeen dagaalkaasi dhanka sirdoonka la xiriira, waxaana dowladda Jarmalka eedeynta ugu adag ay u jeedinaysay hay-adda sirdoonka ee dowladda Denmark, maadaama sida la sheegay ay basaastay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel iyo mas-uuliyiin ka tirsan midowga Yurub. hay-adaha sirdoonka ayaa inta badan waxay yihiin kuwa saaxiibo dhow ah, kuwaasoo isweydaarsada macluumaadyada kala duwan, laakiin in la basaaso mas-uuliyiin hoggaan sarahaya ma ahan wax sahlan, taasi oo keenaysa jilicsanaanta hay-adda sirdoon ee dalkaasi wax laga basaasayo. waxaa kale oo dhici karaysa in loo adeegsado aalado kala duwan iyo sidoo kale shakhsiyaad lagu dhex abuuro hay-adaha sirdoon ee ka shaqeynaya dalka markaasi la basaasayo. dowladda Jarmalka waxay iminkay sheegaysaa in baaritaanna arrintaasi lagu samayn doono, lana baadi goobi doono sababta ka dambeysa dowladda Denmark in Maraykanka hay-addiisa ammaanka ay ka caawiso basaasida la basaasayay hogaamiyaasha midowga Yurub, gaar ahaana Angela Merkel, hogaamiyaha dalka Jarmalka. qaybaha ugu dambeeya, haddii aan eegno dowladaha Turkiga iyo Azerbaijan, ayaa waxaa la sheegay inay yeelan doonaan wadahadalla dhanka militariga la xiriira bisha Juun ee soo socota ee maalinta birita bilaabanaysa. kulankaas oo ah kii 13-aad ayaa waxaa la sheegay inuu dhex mari doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda Azerbaijan, waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan. kulanka waxaa la qaban doonaa bisha soo socota 3-deeda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maalintii shalay wasaaradda difaaca ee dowladda Azerbaijan oo sidaasi ku baahisay jadwalka kulanka. kulanka waxaa looga hadli doonaa xaaladda iminka taagan ee ah wadashaqeynta dhanka militari ee u dhexeysa dowladaha Turkiga iyo Jarmalka, iyada oo xoogga la saari doona arrimaha militariga, ammaanka, farsamada dhanka militariga, caafimaadka, waxbarashada, iyo sidoo kale warshadaha wax soo saaraya, gaar ahaana kuwa dhanka hubka farsamaynaya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Azerbaijan. wufuudda ka socota dowladda Turkiga ayaa sidoo kale la sheegay inay si weyn kaga taxadiri doonaan sidii ay iskaashi dhanka militariga ula yeelan lahaayeen dowladdaasi Azerbaijan. turkiga iyo azerbaijan ayaa calaaqadkooda uu sii wanaagsanaaday wixii ka dambeeyey markii lasoo gabagabeeyey dagaaladii gobolka nagorno karabakh ku dhex maraya azerbaijan iyo armeniya oo guusha ugu badan ay ka soo gaartay dowladda azerbaijan kadib markii diyaaradaha droneska ee dowladda turkiga ee bayraktar TB2 ay ka caawiyeen in ay la dagaalamaan oo ay burburiyaan hubkii ay adeegsanayeen cadowgii ka soo horjeeday. qaybaha ugu dambeeya, haddii aan eegnana, waxaa lasoo gabagabeeyey doorashooyinkii Somaliland oo codbixinta ay sameynayeen shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. in ka badan 1000 goobood ayaa la sheegay in laga codeynayay. xalay ayaa gabi ahaanba lasoo gabagabeeyey, waxaana la qaaday bandowgii lagu soo rogay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn oo ay doorashadii ka dhacaysay kadib markii gabi ahaanba gaadiidka loo diiday goobaha doorashooyinka ay ka dhacayeen. waxaa lagu waramayaa in tirinta codadka la bilaabi doono oo maalmaha soo socda gabi ahaanba natiijada lagu dhawaaqi doono. macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan ku dhawaad 1 milyan oo ruux inay codayntaasi ay ka qayb galeen, waxaana la filayaa in doorashadaasi deegaanka oo soo gabagabowday natiijadeeda maalmaha ugu dambeeya lagu dhawaaqo marka codtirintaasi ay soo idlaato. waxyaabaha kasoo kordha arrimaha doorashooyinka Somaliland macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah. guud ahaan falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naginta. macluumaadkan kan xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.